سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هل كنينا واتارتي في داو وذي كسو دو هذا برامش كيني وحوي دينو غال كشاكنا قد بضع وريا وعلى لديكاين عريدك وحاو قد رو دوتك حير رولان كاية سومال لان اولوغا غيلة للامية عيل كحمر ورور كميدة وغا افريكا وكوة بياف جنبيات احان كالاقو آلها اين ابيجا kornel dolaal oo la tegay qoroluguod waxaan ceedhina ahayn bisay la ahayn suudaan oo markii raggu soo rogan waayeen hubaynaysa bilis xaawalay hay-adda xuuraanka soomaaliya ah oo madal huufinaysa dilkii loo geystay marxuum dahable xukuumadda muqdisho oo u dardaar wariysay inantii reeryoonis maareeye oo tibaaxay inuu qaadi doono tallaabo wax kuoola isafgaradkii hargeysa yaaddi sababo oo loo diray garyaqaanno huudiyohankaa la qaba hay-adda eekaawo oo qoobinaysa inay hesho maamulka dabaysha sare ee soomaaliya ruushka oo maaruuqaad ku haya bariga dalka ukrain iyo weliba ismaaciil cumar geele oo dhegta ka huwaday habeenkii la soo dhacay ee muska dhayda laga dhigay wararkaasi iyo wararka oo dheeraada ayaanudaha a ku soo dhowaada barnaamijkeen djabka barbaar t v oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo caruurta soomaalida loogu talagalayrrwararka nagaga soo duulduulaya dhinacan iyo dalka suudaan ayaa sheegaya in jab iya naasabee lagu dhigay duulkii waayada laga fadhiyi waayee gaarayucuunta ar s f kuwaasoo laga dhigay in jiifta iyo in joogta ciidamada qaranka dalka suudaan ayaa la soo taminaya inay gees walba rasaas kaga afuufeen colkan gaas dhagoolaha u badan ee cawsanayay meelaan tahan ka dheerayn magaalada undurmaan taasoo ka mid ahayd goobihii ay kooxdani ka hobsatay ama iska kale riday waxaa la arkaayay qolyo ka tirsan gaarayucuunta ar s f oo sidii goodirka u yaacaya tiyo sidoo kale la dheehanayay iyagoo la cagagsanayo isla jeerkaasna uu fir xadkoodu isqooranayo ceelkaasi iyo inta haysaa tiyo wixii dabiya baaruu taabka ugu jirayn eegaasi kaga yaaceen adowladda uu horboodo saajinka shaarubaha miiqay cabdifatax alburaan ayaa ku baanay inay dabada kaga dhacday islamarkaana eegahaasi ka didisay xolkii geel jiraha u badnaa ee arasf kuwaasoo hadda isku shubay bariga fogee dalka suudan wararka ayaa sheegaya inay arrintani soo handaamin karto ama ay ceelalyo u tahay guul kale oo laga gaadho dagaalka muddada dheer ka qiiqaabaya dalka suudaan kaasoo kubka iyo boodadaba lagaga jabay kooxda gaara yucuunta ee r s f oo la weliyo ninkii saalaxweetada ahaan jiray ee moxamed xamdaan doogleh ayaa la sheegayaa inay si weyn wax ula turbaadhinayaan ama ay u taageeraan dowladaha ay ka mid tahay jeysadka midoobe ee imaaraadka carabta iyo weliba qaar ka mid a dalalka qaarada gudan ee afrika kuwaasoo ay ugu badiiso inay suudaan iska dhex balawaadho balambalka iyo bayhoofka ay haatan ku sugan tahay iyo weliba gulufka sokeeye ee dalkaas lawalka diidayo wararka iyaguna firdhadka ah ee nagaga soo tibanaya dalka suudaan ayaa dammuuninaya inu agahaasi ku soo hidlaaday isu qoorlaabkii caal waaga ah ee ceelka addisababa uga furmay ururka la caynadda bahaligleda ee midowda afrika duulkan ou laba dharaarood halkaasi kulama uga socday isla jeerkaas hoyoyota wax iskaga dayay gudaha dergeeda uu shiinuhu muquunada u siiyey reeraha xabuusheed ayaa la sheegayaa in la iskula soo hadal qaaday arrimaayguba u dheeraayeen moorada ka taagan gobolka geeska afrika gaar ahaan daawadii dhex martay somaliland iyo itoobiya sidoo kale qolyahan meesha ku wada haasaaway ayaa ka wada sheekaystay arrinka waayada soo tus <laughs> celiyay ee afgembiyada ka dhacaya bogoxa qaaradda gududan ee afrika iyo madaxdii maja isugu timina ay dhammaantood aad ugu nuuxnuuxusadeen ama isla guddoonsadeen in gebi ahaan ba dhan looga soo wada jeesto cid kasta oo maagan inay muruq ku hanado wambarrada looga taliyo dalalka qaaradda afrika aqolyahan ayaa dalalka soomaaliya iyo ethoobiya ugu baaqay inay si hoose u dhammeeyaan wixii iyaga soo kala galay islamarkaana ay joojiyaan dhammaan ba arrimaha ismari waaga ee ay dhalada iskaga maguujinayaan xukuumadda muqdisho iyo addisababa waxay sheegeen inaanay moorada u guda weyneyn sida la moodayo sida awgeedna loo baahan yahay inaan hawsha looga sii dirin ama aan dubur hawd lagala xulin waxay bitiyeen in ay hore guddi ugu madreen soo afmeerida ismaalaakadeedka udhexeeya xasan sheekh maxamuud iyo qotiga abiy axmed kuwaaso haatan hawsha geli doono islamarkaana kasoo dhalaali doona dheega kale waxaa iyaguna cabuul dhareera ahxabuusheed looga taliyo ee madaxtoolo yidhi cuwaaf loogu sameeyey madaxdii qaaradda afrika ee meesha isugu timi tiio ay halkaasi wax ka soo macag macagsiiyeen dhammaan ba qoorweyntii fooda soo gelisay gudaha dalka itoobiya iyo duulkii caddisababa isu soo tubay kuwaasoo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ismaaciil cumar geele kaasoo shalay ku kala hagoogtay duqii lootunka sheegtay exasan sheikh maxamuud iyo ra-isul wasaare abi duulkan ayaa gebi ahaanba iska gundhiyey isla jeerkaastaan soo hadal qaadin catowgii iyo cabashadii habeenna kahor ka soo yeedhay madaxweyneha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kaasoo ku halaan halay in lagu falay waxille iyo quullo ceelhin iyo weliba iyada oo looga jadeer wacay inuu gebi ahaanba soo huluusho cabuudha ururka midowda afrikaa ku leeyahay ceelkaarti sababa iyo cawaankiisa وليل كان نقل سعطان واتار تي في يقاشان لسر جامع محمود آذان دولال أو كسوغن جيدا أو ريا الدقال كي يقوب الكاتوك دير قارهان ندك مدى قرلوغ دايا هل كاسي قارسي يأقب كلا دوان أو دب لها أو دويا لها أو دب رويرا لها أو كبا لها أو كرين لها أو رقال لها أو قاشان لها أو تيري لها أو قرمقات لها أو هوتوني لها أو قمس لها أو قمع لها أو ورن لها أو مرشس لها أو مريد لها أو مقفع لها أو كول لها أو سوسي لها أو راشن لها أو قلامس لها

wuxuu ka duraantay inaanay sidoo kale xabad qushku siintiyo aan lasoo kubaarayn kornel dolaal ayaa ku wargeliyey gubniyada iyo guuddooyinka beelaha hbarjaclo ee deegaankaasi gabalaaxa inaanay cidna waxyeelin balse ay iska celiyaan cid kasta oo deegaanadooda diriir kusoo eekaysa ama faraha la soo gasha dolaal ayaa ka dalbaday ciidamada beelaha hbarjaclo inay keliya gaad dableh ka hayaan deegaamadooda ay cadaawaa ka dhowraan sidoo kalena aanay u doolaalo tegin deegaano la weliyo beelo kaleh oo aanay cidna ku duulin iyagu

agaasinka guud ee wasaaradda arrimaha gudaha somalilan oo war qoraal eh ku soo faygaray margoogaha wax laga dhuugaalo ayaa shaaca ka qaaday in la joogo amintii ay dadka reer somalilan ka soo boqooli lahaayeen isla markaana ay tallaabada hoos uga soo xadi lahaayeen guud ahaanba magaalada muqdisho halkaasoo uu ku seebiyey meel aanay sii balawaadhi karin dad reer somalilan ah iyo qolyo ku aayooda dheeggan iyo jamhuuriyadda wuxuu bitiyey inay abxadahooda soo adkaystaan islamarkaana ay dheeggaasi iskaga soo xay martaan gaar ahaana inta ay dhogortoodu dhan tahay ee aan lagala cayaansan nabarrada lala haliilayo wuxuu tibaaxay in dilka marxuumkii halkaasi lagu dahay ay dabada ku hayso muranka arrimaha cirka ee u dhexeeya dalalka somalilan iyo soomaaliya kaasoo haatan laxaa isku sii shareeray eebegodka howlu ree wiilkan xamar lagu gabanwaray cabdinaasir muuse daable ayaa ka mid ahaa dhalinta reer somalilan ee buuniyada kuwa aqoonta gibilka iyo weliba kalamaaraynta cirmaacaa hwada meeraya isagoo aqoontaasna kasoo dhaansaday qaar ka mid ah wadamada bugaanbugda beesha yurub gaar ahaana dalalka jarmalka iyo weliba duulka farenji britan oo barashada aqoontaasi si weyn loogu majeerto int iyowaryawadaram wxwydiieg maamed aada dirtan kulati dambe nabadgelyo la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faiber optigga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal social midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqodlanagala soo